شيخ عبد الله حسن حاشي بربراوي وكمل علماء واوين سومالان ايا فرين مهمه او دري سياسيين سومالان ومالميه وتبيي ويرر دين على سياسته دحمريي سياسيين تو وقت لو جيرو اولولها دورشوينكا يو ترتنكا وهذا لفر بدن بيرادان لكن هو واجب كو اه اني كفير صدان وحاي اورانيان iy talaabooyinka ay qaadayaanba oo iska ilaaliyaan wixii diinteena muqaddaska xaq Ilaahay nooga timi dhaawacaya wixii wadankeena wax yeelaya arrimahaas waxa kamida hadallada marka xanafta leh ee taariikhda galaya ee qofka laftiisa hadhow foolxumo ku noqonaya ee isaga laftiisa hadhow marka uu dib u maqlo xaaladan marka laga guuro xaaladu way isbedbedelaane inuu ka murugoodo yiraahdo kalmadda maxaa ka yeersiyay sabab u noqonaya waxa kamida isku dilka dadka iyo in la score keeno qabaailka in dib loo soo kaakiciyo waxyaabihii xuma ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala umadan uu ka daweeyay iyo marxaladii aan wanaagsanayn ee madoba ee la soo dhaafay in umada dib loo xusuusiyo ama dib loo soo kaakiciyo wax khaldan cidii khald sameysay in Ilaahay uga toobad keenan baa waajib ku ah wixii umada Ilaahay subhanahu wa ta'ala shirkiisa uu dhaafiyeena in dib loogu celiyo dib loogu kaakiciyo waa arrin aan banaarin oo xaraana waxa kale waajib inagu ah nicmada nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo maamulka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu nasiiyay dhammaanteenba inaynu hareeraha ka joogno oo aynu ilaashanno oo aynu iska ilaalino hadalka wax yeelaya nicmada noocaas ah hadalka nabadgelyada khalkhal gelinaya hadalka dadka kala tag iyo khilaaf iyo ismaandhaaf dhexdhigaya hadalka keeni kara dadku inay isku dhacaan qofka muuminka ahi sidoo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sheegay waa miftaaxu khayr oo furaha khayrka wuxuu ku hadlaa wuxuu sameeyaa wuxuu dadka u soo jeediyaa waxa waxtar aakhira uu ku jiro ama manfaco iyo waxtar adduunya leh waxaanu iska ilaaliyaa qofka muslimka inuu noqdo miftaaxu shar furaha sharka inuu noqdo albaabada sharka u furo dhinaca kale sheekh barbaraawi waxa uu ka hadlay abaarta ka taagan qaar ka mid ah gobollada bariga Soomaaliland waxaanu sheekhu sheegay oo uu ka waramay dadka iyo weliba waqtiyada laga aqbalin ducada roobdoonta xaalad abaareed baynu ku jirnaa dhammaanteen inuu qirsanahay haday tahay madaxa dowladda siyaasiyiinta kale culimada bulshada dhammaanteedba in badanna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waynu barinaa waxaan Ilaahay abaarta naga soo jabi waxyaabaha ducada in la aqbali waayo sababa iyadoo qofku Ilaahay uu baryaayo uu dhibaataysan yahay aad bay u badan yihiin waxa waxyaabaha si kamida xaaraanta qofku isticmaalayo qalbigiisoo sii jeeda inuu Ilaahay carabka un ka baryo waxa waxyaabaha si kamida dadka quluubtooda oo aan isu soo jeedin ee sii kala jeeda cuqdada adduunye ka kacday iyo dana gaara inay dadku qalbiyada isugu hayaan xaalku intuu sidaa yahay Ilaahay duco aqbali maayo waxa waajib inagu ah laabaha inaynu isu xaadhno wixii dana adduunye ee xalaala qof waliba dantiisa waa wadanaya laakiin inay keento maaha inay cuqda dadka dhex dhigto iyo cadaawad quluubta ku jirta taas waxay ka mid tahay waxyaabaha sababaya ducada faraha badan aynu samaynayno in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inaga aqbali waayo Ilaahay baan subxaanahu wa ta'aala inooga baryaya in wadada saxda ay nawaafajiyo inaguna sugo ilaa Ilaahay aynu kala kulmayno wadankeenana Ilaahay baan subxaanahu wa ta'aala u weydiinaya dadkiisaba inuu Ilaahay ina ilaaliyo Battery Kosar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.